ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa maanta casuumaad u sameeyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayagoona kaga mahadceliyay sida uu kaga dhabeeyay dhabna ay kaga tahay in deegaanno badan uu ka xoreeyo dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sida uu u hoggaamiyay dagaalkii lala galay kooxaha argagixisada. Haddaba waxaa soo qabanqaabiyey casuumaddan ururka dhalinyarada ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo goobjoog ahaa goobta ururada haweenka ee gobolka Hiiraan. Ugu horeen waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Maxaas, isagoona tilmaamay inay xilligan la dhacsan yihiin doorka hoggaamineed ee hoggaamiye Cali Jayte Cismaan uu kaga lib keenayo dagaalada lagula jiro kooxaha argagixisada. Waxaa kaloo goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Dadka hadlay waxaa kaloo qayb ka ahaa ururka haweenka oo iyaguna tilmaamay inay si weyn ula dhacsan yihiin xilligan qaabka hoggaamineed ee hoggaamiye Cali Jayte oo mar walba u garab taagayay shacabka Hiiraan kaalin buuxda iyo gacan weyn uu ku lahaa in laga dulqaado cadowga argagixisada Al-Shabaab deegaanno badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada degmada Maxaas. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa dhiirigelinta iyo isxogwareysiga arrimaha ka jira gobolka, khaasatan xoreynta gobollada oo Shabaab laga xoreynayo, oo dhiirigelin aan ugu sameynay ururada dhalinyarada gobolka iyo baaxda xildhibaanada iyo gudoomiyaha gobolka uu horkacayo dhammaan. Kulanka marka wuxuu ku saabsan yahay in laysa dhiirigeliyo in waxyaabihii la soo maray dib la isku milicsado iyo in ay gurmuud ka yihiin dhalinyaradu ilaa iyo tobaan ka soo bilowday ee hadda maraya xeelyaal buraale. Kulankani ama qada sharaftani waxay aheeday dhiirigelinta aan u sameynaynay gudoomiyaheena gobolka Hiiraan mudane Cali Jayte Cismaan. Waa mudan yahay gobol walba, degmo walba oo Hiiraan ka mid ah ama Soomaaliya ka mid ah in loogu sameeyo dabaaldegyo waaweyn iyo xaflado dhiirigelin ah. Waxaan joognay magaalada Beledweyne gudaheeda, xaafadaha qaar iyadoo looga baqayo Al-Shabaab. Maanta waxaan joognaa 300 kilomitir oo wax cabsiya lahayn inaan ku tamaashaadeyno. Shalay waxaan joognay Moora Ari. Waxaa inta masaafaha aan sii soconay in la eg kor naga sii jiray ciidanka dib u xoreynta deegaanka oo hormuud u ahaa gudoomiye Cali Jayte. Nabadda iyo guulaha uu soo hooyay ayaan runtii tusaynaa ummadda Soomaaliyeed. Annagana haddaan dhalinyarada gobolka nahay, waxaa waajib nagu ah hadday naftu naga baxaysa hataa inaan ku garab istaagno, aan sheegno waxyaabaha aad mudnaanta u leedahay, aad qabatay xaq waxay noogu leedahay inaadan magaalada aadan ku lugayn aan ku qaadno. Waana mid adiga aad naga kasbatay runtii. Wax aan qalbiga kugu hayno inta kuma soo koobi karno. Shabaabkii Hiiraan ku soo duuray ee hubiyaha soo qaatay hubka goortii aan qaadanay kala ayaameene, halbuulaha markii laga jaray kalena haadeene, guusha waan haysanaa sida waashiyo Hiiraa inaan laynu hadal ka taagnayn, guushana ka macnahil hoosa geedahay halyaayaa kacay huray naftoodii, halyaayaa kacay huray naftoodii, hub culus inaan iibino waa sida qeeqaay, hareeraha Hiiraa inaan geyno waa sida hubaashiye, cadowga Hiiraan soo hamiyo waa in lagu hujuumaa. Maasha Allah. Dadku markay halgan ku jiraan qofa Ilaahay u soo diraa. Waxaan dhihi karaa malaa'igta loo soo diray reer Hiiraan inay uu yahay Cali Jayte, sababtu waxay tahay cadowna daashaday ee dadkeenna dhameeyey ee caruurteennu gubay ee dhibaato noo geystay dalkee dadka naga qabsada. Diintuna way qabtaa gurigaada qofka kugu timaada inaad iska difaacdo, dishid dhibkii kuu geystan in la eg loo geysto. Gudoomiye waa kaaga mahadcelinaynaa si waxa aad qabatay. Annagu waxaanahay reer Galguduud, waxaan deganahay degmada Demo ugu xigta, waxaan deganahay reer Buuxoodanahay ilaa waddankaasaan deganahay. Inta waxaan u nimiday waa halganka uu Cali Jayte hayo inuu wax nala qaban karo, wax nala xoreyn karo, walaalnimona tusi karo, na garab istaagi karo, hiil aan ka heli karno. Reer Hiiraan waxaan leenahay si cadowgu isaga kicisan annagan inaan nagala kicisiinan rabna. Haddaan la iskaashan ayagu keligood maahan, waa qaruumo isu soo baheysta Soomaali keliya maahan, adduunka dhan ku jiraan.
وأدد أقول تلاقي الصومالي هرمر إني أديدان أنا قلنا أنا أسكت ده إني نجري وده كوهين الموضة إن الله جيفانين لبكينو جستم وحكة بدنا نوجينو ده القيادة كان الله جحري إن شاء الله شباب كأعد ونبع إلى دجال ونقول عد كستو لا دجال ويس صومالي ملك سكجوك تحنج على إنا أنتقو سبب تكيني سنو حوالين ما كاس عد وعي لمن دين صل إيرات كل ماهن دين تلاقي كبين شيعان وأكو قرابتان ده كي كدل ميان وأكو دلان حلو دي مالكو دي كحال على استان سو مالي معهن الجانب على شدو شقة استيال مرتدين مجرمين برا إلي هاي سكسو أروري وانا نوصل شقتي هرت عاد أو مهسن تين هدار الرهيران تين وقدومي على جاي توه راي وكل ديرتين دت كاتو استين لقات كاكر واجبسين مرك هدا أنا كانوا حارب نعينا لما يسترن أدين كانوا حارب نعينا وقرب سيسين لما يستر كده وحن انت عن قوي معنا وحواي إن عاد وقاس دت كنا Soomaaliyeed aan ka dulqaadno adinku anaga la dulqaadiin aad u mahadsantiin dad waxa tiin isku tashatay ku dayasho mudan umada Soomaaliyeed waxa u tihiin dad ay fiirsayaan ay ku daysaan meel kasto walay soo sheegay reer Hiiraan shabaab ay ka adkaadeen wax weyn oo la taabo karin waaye adduunyada markasta ay masiibo dhacdo qoom ay Ilaahay dadku soo diray ku badbaadi qoomki Ilaahay Soomaaliya ku badbaadiya ayaa tiin Ilaahay haydin garab galo ugu dambeen waxa cazuumada ka hadlay علي جيتي عثمان وحونا ترمامي قدومي علي جيتي انت نفت اي كجرتو ان او ديار اي هاي ان او قلنتو سيدي قول كهيران لوغ عربتين لها كحاها ارقق حصادا علي جيتي عثمان ايا وحا كلاو شاقي ان مروالبا ديار اي هاي الا نفت اي كقب حيسو ان او لدقا لما قواريتا ارقق حصادا يا الشباب انا باسيكو بنينا او شاقو شباب علي راقي شباب مركع علماء وهذا يسوع وحكست ومسلمين تفائدة أوله وحلال وحكست وضدك مسلمين تدبكوا أهنا ودباتين يعني حرام شبابك كان تيجو جرا مرك كان ضدك دباتين يسوع جرا إلهي بان غدو وانا الغور انت اللي دلي تضرب غلوف شباب ارتوا كاسا حقي دين الاسلام كو قورنتاي فسقي يا حمان يا واخ انت لاك اني واري كران مال دين تو قورنتاي مجد ما واري كران ان لو دوشدون باي وبانتانو غان ادك ان لو دفتو انت سي وبانت ددك الصوماليه وعدد الله يسكدري معي هذا المهم هذه كون قف بالي سو دري ريال مكسالة وراء سلة سكرته مضى حرقها لقعبته مدبا إيريا دات كانوا بنا هذا اللي قاري مضى حوض حري واردو كاكو سعر علي سكدا كوكا لي هذا مركز الشباب اللي إيريا وحا سورة قادة كينا ذا شباب دي وبدين يهي سيلو الله ينهي ما بدنا شو مالي باكا بدنا أدو مدن دل أمال الله وسكونا مات يا وف كستو سومالي تو تي زو دغاو حب هدي لنا وسكونا مات مو تاعي اي مين عكل ملك لا ايغو كل ما الشباب اللي افجروا قساره سومالي وبدني شو دون كريسوس سوما ان واخ لو حسابتو سوما هدان هوري وافجروا قسارين وبدني سو قادو هلكن فيلروس ايا لا غلي دد با كو دينتو سوما كل ما شبابنا لسي جوغو قساريه نو بدنيا كلما ان شباب ضد جننه قساريه نو يرانيا سومااد ارتو ان سا افهمت وحنا ديغاشن ياني او كاتسن ياني فرق كو سيتان وا شدو ان برغلو بريرا لقاتي سوماليي لابو با من لنا نقودونا قف كستو سوماليا اما دغمه جوغو اما غوبل ها جوغو اما ريجين كا هوسه ها جوغي سومالي وا لبا نو مركز سيدان وكل حال سوف إيه حلي جيل الحرية الصومالية في هذه نيس أسوأ ال لأن يدري ليش غينيس هي كل مركز تعرضوا أقدار وقت وحياة هايين سيدان وكل إللي بسدين بربلم جري إللي بسدين وقت كوبنا إلى علاس وقت القاسومة
gabagii luuxmiyo ahaa ka cedhidibka rida waa intoo dimaba weydaani ya war dhidibka rida soomaaliye ku kaca nimanka tuulo kasta ha lagaga kaco ha layska celiyo waa layska celin karaa soo kuwa baqanaya anuu magantaala naga dhaca ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ama boliis ha noqdo ama militari ha noqdo magacuu doono ha watee ciidanka soomaaliya waxaa la yidhaahdaa military iyo military sato jabhadaha military sato waa waxaanu haysanaan isku barakaysanay waanu iibaansanay ilaahayna waa noogu kaalmay war ilaahay baa idiin kaalmaynaye shabaab ha lagu dhiirado shabaab ha lagu dhiirado haddii lagu dhiirado waa meeshaan ka lahaa ka cedhidibka rida waa intoo dhimaba weydaan war waa intaasoo aad ninkoo dhiman aad ka sheekaysaane dhidibka rida oo nimankan iska dulqaada anuu soomaali intaas umaan dhihi lahaa dhallinyarada gogashaan iyo qadada iyo munaasabadan soo qalqaali soo samaysana adeer waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin in badan aad mahadsantihiin waana ixtiraamteen aadaan idiin ku mahad celinaynaa fadlan muuqaalkan lay garay si uu dad badan u garo mahadsanid.